بسم الله الرحمن الرحيم. معي هو أحمد محمد علمي كسو لوادا يوتيوب شانل كا علمي أونلاين أكاديمي. وحشرا سؤال يسو أي سو ويدين دو أردي وكو سابسن ميل أحد يقول مركو العقل لقبته أما واحد لإيبيو العقل التوس أي واحد أي وقود على أكاونت ليلة دو Undeposited Fund account kaas hadii goor undeposited fund kale ilaado ayaa mararka qaar ku dadku marka ay customer misalan ay lacag ka qabtaan misalan receive payment oo kale receive payment sigaas oo kale oo ay lacag qabtaan automatically ayaa waxa uu geeyaa undeposited fund misalan markii customer laga qabto sidaas oo kale la ilaado customer ka ayaa misalan waxa ka soo qaada lacagta sawal laga qabtay $300 een rif research voucher baa loo jaray kaasoo qaad ayn kaasoo kale marka la ilaado la safe gareeyo ee la close gareeyo lacagti halkaas ay ku dhacaysa lacagti ayaa waxay ku dhacaysa halka account ka waxa lacagti halka ku dhacday $300 account kaasi marka runtii runtii de cash account maaha systemka ayaa automatically ayuu abuuraa accountka marka ugu horreeya aad kambani abuurtaba wuu abuurayaa marka accountku waa ka undeposited fund balance sheetkeenu ku jira cash at bank and in hand marka account jirana maaha marka accountkaasi waa temporary had iyo goor marka systemka waxa loogu talagalay lacagihii la qabto maalintaas oo dhan inay iska dhacdo halka laakiin marka dambe ay shirkadu qofkii xisaabiyaha uraado make deposit oo kale ya inuu deposit gareeyo oo lacagihii misalan ayuu halka ka deposit gareynaya waxay ugu talagaleen lacagta halka marka dambe in la geliyo lacagta in halka la geliyo ayay ugu talagaleen oo lacagta maalinta la qabto oo dhan imika taas oo kale mise bows oka undeposited fund bay ku jirtaa in lacagtii la deposit gareeyo ayaa marka halkaas la doonaya marka in la ilaado waxa lacagtii la geliyey masalan allahumma salli ala muhammad cash account kale inuu ma abuuraan umaleynaya okay current inuu ma abuuraa masalan ka soo qaad cash in bank one oo kale waxay ugu talagalay marka halkaa in la dhigo la yidhaahdo waa deposit ama transferred lacagta ayuu saas ugu talagalay in dadkan salesmanada iyo dadkan telleriska ah ee lacagta markay qabtaan lacagii wax iska galacayaan meeshaas markay ku dhacaan kadib dibadeedna allahuma salli ala maxamed undeposited fund waa laga transfer gareynayaa waxa la gelinaya deposit bay tagayaan iyagu marka saas ugu talagalay runtii laakiin inagu had iyo goor saa yeeli mayno oo haddii imkaan ku dhufto allahuma salli ala maxamed this year ba ka soo qaad this fiscal year wata lacagti eg markii hore payment bay ahayd oo customer bayn ku qabanay markii dambena waan deposit gareynay iyagu habkaasi ugu talagaleen inaga laakiin soomaali ahaan markaynu shaqaynayno de habka ma isticmaalayno inta badan waxaynu u baahanay inaynu toos customerka waa inaan misal marka aynu receipt nidhaahno inaan receive payment lacag baynu qabanay waa in halkan cash account nooga soo baxaa ya cash account ama misalan markaad tidhaahdo inter sales receipt exibos waxaasi lacag qabo lacag baa doonaysa inaad qabato waa cash sales waxaad kasoo qaadaa ninkaasaa laga iibiya alaab ninkaasaynu ka iibinay alaab itemis baa laga iibiyey lacagtaasay noqotay marka cash sales weye kan hadda marka haddii halkee lacagta ku dhacaysaa haddii aanan marka aanan soo bedelin waxay igaga dhacaysaa iyaduna undeposited fund ayaa ku dhacaysa
اوكي halkaas iga dhacaysa ya lacagtiiba halka ku dhacaysa markaas aan hadaba marka anigu aan option u helo aan doorto lacagtu halka ku dhacday magawa kaasina waa lamid waa sales receipt kii horena waxa ahaa payment for customer oo lacag customer lagu laabo iminkana waxa sales receipt baan qabsay marka si aan lacagtu halka ugu dhicin aan deposit fund oo account kana this account si aan ugu dhicin waa in wax ka soo bedela systemkeen taas marka arday badan isoo weydiiso ilaadeen lacagtii baa macalin halkaan lagaga dhacaysay maxaanu yeelaa kasi aynu ku faa'iidno ardayda oo dhan maadaama ay soo noqnoqon si su'aashaasi ayaan maanta jeclaaday inaan haddii alaba ku rogay arrinta bayaamiyo sida laga yeelayo marka inta hadda laba transaction baynu aragnay misal inter sales receipt waad aragtaan meel aan cash account ka doorto ma jirto maxaan sameynayaa marka ya waxaan sameynayaa halkaas tegaysaa editka marka tago halka u hooseysa preferences ka ay ku qortahay ayaa ku dhufanaya halka preferences ka waxyaala badan baa ku qorano waa meelaha laga set gareeyo hadii ku systemka marka duun siin systemka wax ka bedesho oo aad customize gareyso halkaas wax laga bedelaa marka accounting key hadii aad fiirsato waxyaala use account numbers marka duun siin account numbers isticmaalso hadii shirkadu account numbers leedahay waa tigreenaysaa and banking key baa kamid ah waxyaalahaas ay isla ku soo qoran wax kasta waxba ku jira marka halkaas aad ugu tagaysaa cala kul xaal payment ay ku taalo payment tu labada option bay leedahay my preferences company preferences my preferences halkaas marka tagaysaa labada company preferences ka halka waxa kasta marka tik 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 baa saaran kaasin ku qaadayna halkaas ayaa tikta ka qaadaysa use and deposit fund oo halkii lacagta nagaga tuureeyay ah waana default deposit to account markastoo aad lacag qabanayso waa halkii uu toos ugu guuray marka fadlan tigta ayaa laga qaadaya meesha dibadda waxa soo okay okay baad leedahay iska close gareey waxa hadda doonto sida marka aad u kulo goos gareyso in yar cabaar yar sugto you go to the customers hadda bal customer kii eegina alaab inuu iibinayna u fiirso marka daaqad baa soo gashay meesha deposit to samaas waxay soo galay cash in bank one current bank and deposit bank waka marka option kaas aad helaysa aad deposit to marka waxaan leeyahay hayaga tuuri lacagta wixii dambe halka hayaga tuuri lacagta misalkan customer baynu one of the customers ayaa ka soo qaadan inuu ka yahay customer kaas ayaa uu naga iibsaday hadda customer kaas wuxuu naga iibsaday alaab lacagtii ka soo qaad bay inay tahay maybe inay taatahay masalan quantity-giina aan ka soo qaadama 5,000 buu naga iibsaday waa $500 lacagtaas waa cash sales marka halkii uu kaaga dhici lahaa deposit to and deposit ko kaaga dhaca lahaa ayaa dooranaysa masalan cash 1 cash 2 cash 3 hadba qofkii qabtay lacagta marka iminka and deposit funki ayuu markii hore toos u qaadanayay taqaan daayirina inuu may balaaneen option kaasi hadda halkaas ayuu ka dooranayaa marka fadlan sida yeel dibadda wax tiraa close ya kalus anyways ka safe kare anuu faadi ama isticmaalayno and marka inuu tagno charts account keenna cash in bank one hadii marka report ka ansito ay si wadarta marka lacagti wa taala kutala ya marka faad ba meesha la socota ya fast ba automatically la socota halka oo ay because item kan marka la ibsinay fast bu la socday marka system ka automatically ugu daray oo hadii misalan aynu tagno item listka item listka masela motorcycle buha masela hadii marka ay nidaano edit marka ay nidaano waa ka sales fat rate ku boqol weeya ka qoran marka rate ka kasu ka simisay ala kul hal ta marka maanta uma leeman in arrimaha wadodno laakiin ardaydu tiisay wadiiso taa marka fadlan sida ayel and deposit funka hadduu wax kaaga dhacaan waa inaad halkaa tagtaa go to edit preferences payment company preferences tigta meesha ka qaadi bidna haddana imika tigta saaro oo aan again saaro mar kale ya waxaa dhacaysa ii soo bixi meesaad customer iskeena marka tagno ay say wax iibi daaqadii ma jirto si daaqadii aan option kii dooranaya lacagta ma jirto ya hadii aan ku noqdo mar labaad preferences company
ka qaad tigta oo kaydhe oo kaydhe then aan tago waa ka haddana kusoo noqda meeshii somaali si marka optionkaas waa inaad sidaa uga shaqaysiisaa cashirkeena maanta insha allah waa cashir aan xagga daba ka gadaray because feedback iga soo baxay baa waxay noqotay ardaydiina qaar badan aanay fahamsanayn cashirkeena maanta halkaas aynu ku joojinaynaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.